xogayuhu ugu horeeyo agaasimayaasha iyo maragtay taliyaha ciidanka ilaalinta deegaanka dhammaan bulshada xaafaddan degan odayaasha iyo dhallinyarada annaga waxaan saaka halkaan u nimid cabashadiinnii waxaan aragnay meediyaha ka socotay labadii maalmoodoo lasoo dhaafay gudoomiyihii gobolka waa wada hadalnay wafdigan asagaa soo diray gobolka banaadiraan ka soconnaa waxaan inkugu nimid cabashadiinnii inaan ka jawaabno haddaan nahay maamulka gobolka banaadir annagoo wakiil ka ah gobolkii banaadir oo dhan iyo gaar ahaan duqii magaalada waxaan rabnaa inaan idiin sheegno warkii ninka odagaa uu ku hadlo halkan oo ahaa canshuur suurogal maahan in labo warqadood oo kala socoto la keeno oo gobol banaadir ka socoto

hawshaas annagaa isku noqonayn annagaana maaragtana laga rabaa inaansoo salayno hal warqadodnaadarintaasayadaa waa nka raali gelinaynaa isdajiya dhib ma jiro culays ma jiro halay ahaed markaa hadashean maantana waa inla joogna mar dambena inku soo noqomailahaidanki wuxuu culays uu gaarana maamulkaa insha allahu tacaalaa ka xaajoodoona haduu ilaah yihaahdo iyo dadkii ay gaareen adinkuna waa mahadsan tihiin inaad cabashadiinna muujidiin oo aadna soo gaarsiidiin aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin annagu ma rabno dadka in la cabburiyo in la dhibo in waraaqa isgarab socdo ay u yimaadaan wax allaalay waxii qaldan oo lacag dowladeed sideedaba waa inay sistem ku timaaddaa sistamna ay ku dhacdaa marka raalli ahaada odayaasha iyo dhallinyarada iyo xaafaddoo dhan maamulkii waa wada joogaan waa arkaydiin gubadleyna waa joogaan kaaraanna waa joogaan madaxdii saroo gobolka ka socotay wafdiga gobol ka socdana waa inla joogaa isdejiya guryihiina ku laabta hawshaasoo dhammaystiranna annagaa naga taqaanayn hadduu ilahayahahd aad iyo aadaad u mahadsan tihiin masaajidda iyo dugsiyadana noogma nooma qorna annaga cashuur in laga qaado masaajid iyo dugsi canshuur laga qaadaayo kuma qorna maaragta faylka dowladda hoose ee gobolka banaadir kuma qorna waana a maqlaayaan maaragtay labadii maamulba waa ay maqlayaan amarkaas waa amar duq magaalo aniguna hadda marat aan idiin sheegayo waa maqlay diin sideedaba masaajid iyo dugsi waa la kaalmeeyaa waa la garab istaagaa waa maaratay waxaa la rabaa inay nooga dugnaadaan waxa kaloo dhan inay nooga dugnaadanmaaayelw meeii dadku iskugu imaanaya bulshada oo ilmaheenna iyo jiilalkeenna soo saaraydawaayo marka inaan ayaga wax ku tarnooo kabno maahaneh ma rabno inaan culays iyo dhib u geysanno laakiin waa qasab in la yaqaanno dugsiyada ku yaalla deegaankan masaajidda ku taalla xaalad amni darteed laakiin inaan maaragta culays kala saarno ma rabno xaalad amni haddii ay inkugu yimaadaan maaragta maamuladu la shaqeeya hadduu ilaah yidhaahdo laakiin culays iyo qarash ayaga la rabo in la dul saaro iyo in laga qaado taas iskumana ogin haddana saacaddanoo laga bilaabaan halkaas ka iclaamaynna inayse hawshaasu bataatan annaga noogu jiran qorsha aad iyo aadaad u mahadsantihin